isagoo ah odayaasha hawiye gaar ahaan beesha Habargidir waxaan maanta halkan cabasho uga nahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi cabashadaas oo ku saabsan arrin naga soo gaartay Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa dhul ku yaala buurta kala jeexan dhulkaas oo uu leeyahay nin walaalkeen ah ayna degan tahay gabar dumaashideena iyadana walaasheen ah oo la yidhaahdo Saado. Dhulkaas waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aan ka codsanayna dhulkaas waxaa nagu dulminaya qoyskiisa oo ah oo sheeganaya inay dhulkaan leeyihiin. Dhulkaasi wuxuu leeyahay sharci, waa dhul aan hantideenna gelinay. Dhulkaasi wuxuu ka koobnaa 6 boos, 4 boos waana la ka dhacay oo waxaa naga qaatay ciidanka iyo askarta meesha jajabinayda ayaa nagu dulmiday dhul biyaateer ku wareegsanaa oo 4 boos ay naga qaateen. Waxaa noo harta 2 boos ayaa meesha ka oo dhisan oo guri dabaqa hooshuba ka dhisan yahay. 4-2 boos oo dhimaneedna waxaan sida akhbaarta ku helayna la sheegayaa in iyadana duulaan lagu soo yahay. Halkaas markay joogto waxaan madaxweynaha Soomaaliland u sheegaynaa dadku meel walba waa isla degan yahay, hantiduna middaas iyadoo ka tiro badan ayay dalka taalla. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waagay duntay oo burburtay wixii ka dambeeyay ummaddu way isku dhex socotay. Maysan go'in qabiilnimada iyo wax isku darsiga iyo naxariista iyo waalnimada dadka ka dhexaydi. Haddayse arrintaasu go'in, maanta in la ku bilaabo annaga iyadoo halkan asagoo dhulkiisi iyo qaraabadiisi ehelkiisa dhulka ay lahaayeen ay xamar ku yaallo oo Hargeysa uu ku yaallo Kismaayo oo meel walba ku yaallo beledweyne ku yaallo oo wax ku dulmiyo aan la arag, in la ku dulmiyo meeshaas cabashaankana waxaan uga nahay madaxweynaha Soomaaliland, waxaan uga nahay golaha wakiilada, waxaan uga nahay golaha guurtiga, waxaan uga nahay xisbiyada qaranka, waxaan uga nahay salaadiinta Soomaaliland, waxaan uga nahay ganacsatada Soomaaliland, waxaan cabashadaas uga nahay dhammaan hooyooyinka iyo waxgaradka Soomaaliland. Waxaan codsanaynaa arrintaas madaxweynaha uu wado oo ummaddii lagu dhibaateynaa dadka shaatigiisa gashan, madaxweynuhu haddaad ogtahana dulmiga naga daa. Waxaan ku qaban ha nagu samayn, naftaada wixii ku fiicana walaalkaa ku fiican. Haddaadan ogeynna dadka shaatiga ku qaraabanaya oo leh Muuse Biixi awowgiis iyo adeerkiisa dhulkaan lahaa buurtii kala jeexneed oo ummadda Ilaahay ay taqaanay oo dalcadda halkaa ku taallay, haddii saa inta u fiirideen ay ku soo dhacday inaad naga dhacdiin maanta marka madaxweynuhu noqoto dhulkii la qurxoonaaday, naba qabatay madaxweynuhu naga daa. Allihiin Allaha duu yahay, meeshaas waxa ka socda wax la qaada kara maahan. Hana la ka daayo, haddiina la ka day waayana oo arrintaasu ay dhici weydana waxaa go'eyda Soomaalinimadii ummadda ka dhexaydey. Maxaa yeelay dadku ma kala fiicna waa la isku fiican yahay. Anagoo Habargidira, anagoo hawiye ah, waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas madaxweynaha Soomaaliland, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdiyow, waana maqli doontaa, waana arki doontaahe warkaayagaas wax ka qabo oo sifo sharciya nalooma soo marine. Haddaad dhulka leedihiin dokumenti dhulkana dacweysta oo maxkamad nala taga oo dhulka aan ka wada doodno oo carrada Ilaahay aan waxayno, dad intaasoo $1,000 dhul ku noogu fadhiya $1,000,000 wax yar ka dhima lacagta dhulkaa la geliyey, inaan meel cidna uga dhaqaaqna naga suurtageli mayno. Mudane madaxweyne, dulmiga dadka qoyskaahaga oo nagu wada naga jooji, intaasaan leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wa sala allahu calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intana daawadanaysa iyo inta hadda noo jeedaba waa salaamantiin ilaahay baa mahadda xaqiiqada iskale midda mijaaskana dadkaa iskale. Dhulkaa laga hadlay oo aan leenahay oo aan beel ahaan u leenahay oo gabadhaydii ay joogto oo gabadhiinnii ay joogto Dimaashiya oo ay degan tahay oo 4 boos hore loo qaatay, 2 boos oo dhisnayna cagafku dul taagan yahay, ayaan dacwad ka nahay ama cabasho ka nahay ama dalbaynaa in naloo daayo dhulka iyagoo noo nabadgalo. Waxaa la leeyahay
dadku waa xandaaq xooluna waa xaabdaaqe jufada madaxweynaha duulaan ku ah madaxweynuhuna waa ogyahay gadaaluu ka taagan yahay cabasho badan baa jirta kaayaga maana mid kalea la soo dumiyey annagu maadaama aan dhaqan nahay oo odayaal nahay oo ugaasyan nahay waxaan u doodnaa dadka dulmanahoo dhan aan u doodnaa laakiin xanuunku annagiiyo haddana soo qabtay waxaan leenahay dhulkaas cadaalad ha helo gebi ahaantiisba kaayagu ha helo dadka la dulmay ha heleen qof walbaba ha helo somalilan horena waa ugu guuray waxna ka sheegan mayno haddana geedi baan u soo ahayn laakiin hadda waxaabana gashay cabsi baana gashoo wixii aan hore u gelinaba haddii duulaan lagu yahay waxaan isleenahay warbal u kaasada muuse biixi cabdi madaxweynaha soomaali jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leenahay waxaas wax ka qabo wax ka qabaan leenahay waa walaashaa waa dumaashidaa waa hooyadaa waa dilag soddoggaa waa soddohdaa waxaa la yidhaahdaa mashruuc aan la gelin baa jira ninkii la dharbaxa jirnaya wuxuu yidhi waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maasoone xibnaha maroorsada qofkii mowqifkaas kalee marwadaad qabtiyo hooyadaa laga mataalaaye maxaa cayda mooskaaga talmagana kuu geeyey marka dumaashida iyo soddohda iyo soddogga iyo walaalka iyo seediga wuxuuda waa wax laga xishoodaa intaas haddii laga xishoon waayo waa aaqurisamaan ninna wuxuu yidhi war waxaad yeeshaa walaalow geela salaada ka daawirin tal nin geeli salaada geela ka daa haddaadan ka daynayna midda maqrib ka daa haddaadan ka daynayna nunuda dambe ka daa muuse biixi cabdi waxaan leenahay war dadka walaalka cadaalad darada kulaalaha ka daa cadaalad darada haddaadan ka daynayn wax iskulahar oo xoogaa wax iskulahar haddaadan wax iskula harayn xataa xoogaa tartiib iyo dumaashida iyo haddii la soddogga iyo soddohda iyo seediga iyo qofka jilicsan iyo xataa ka xishood annagu waxaan leenahay dhulkaasaan ka cabanaynaa waa u digaynaa walaalkay waa u nasteexaynaynaa warkayagu dagaal maaha waa war boqortooyo waa war dhaqan weeye cadaaladda cadaaladda ha lagu dadaalo cadaaladda ha lagu dadaalo waxaan kaloo faraynaa dhammaan somalilan xibnaheeda ka tirsan ama dhaqankeeda ha ahaado cid walbaba ha ahaado oo cadaaladda jeceli wixii wax ku biirin karaa saan wax ugu biirinayna muuse aan wax ku biirino muuse iyo ragga la socdaan wax ku biirino muuse waxa weeye wuu ogyahay waxa ka dhacaya waddanka waa ogi madaxweyne waxaa la yidhi somalilan waxay doonaysaa xornimo waxay doonaysaa goono ogoosad waxay doonaysaa aqoonsi haddaan annagii is aqoonsan oona haddii lay kuurun aan isu dhimrin oo masaakiintii masaakiinta cuqdad baa gelaysaa dadka tabartii cuqdad baa gelaysaa muuse war badaneyd waxaa la yidhi haanba buuxsha hadal badan waxaan rabnaa annagoo habargidira oo ogaasyadii iyo nabadoonnadii ah in guryahayaga naloo daayo noo nabadgeliyo in gabdhaha dumaashiidinka guryahayga loo daayo in adduunku haddii lay kuur wixii dhibban oo dhan guryaha loo daayo cadaalad baan ku baaqaynaa odayaashii aan aragnay oo ayaguna sida fiican u hadlayana waan taageeraynaa annagu waxaana laanqayrta cas wixii liitoo dhan baan taageeraynaa wixii cadaalad darro lagu sameeyaan taageeraynaa cadaaladdaan taageeraynaa ilaah ka cabshadaan taageeraynaa muuse inaad waxaaga bixisaad xaq u leedahay somalilan aad siiso jabuutilan aad siiso adile soomaaliya aad siiso wixii liitoo dhan aad qabato gargaarto oo madaxweynahaasad maaragta magacaagu kor u sii aado ee in saaka lagu xagxagto lama rabo war waxaaga bixi war lacagtaada bixi war dhulkaaga bixi war xoolahaaga bixi war dadkaaga kasbo intaasaan ku leenahay waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan khaasatan reer somalilan anigu waa ugaas daahir ugaas yuusuf guddoomiye ku-xigeenka golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib uheshiinta soomaaliyeed waxaan rabaa halkan odayaashu arrinta ay ka hadleen golaha nabadeynta iyo dib uheshiisiintu ay ka hadleen cabashadaas naga soo gaartay hargeysa buurta kala jeex waxaan leeyahay ayadaasaan waafaqsanahay cabashadaas waxaan leeyahay ka dowlad ahaan somalilan madaxweyne wax ka qaba arrintaas muuse biixi aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa dhammaan maamulka iyo madaxda odayaasha ururada haweenka bulshada dhaqanka oo dhan waxaan leeyahay waa idin salaamaynaa waxaan rabaa arrintaas dadkiinnii iyo maamulkiinnii dhexdiinna ka taagan wax ka qabto ilaahay darteed wax uga qabto madaxweyne muuse biixi maanta adaa xilka haya adaana lagu xisaabinaya waxaan ku leenahay anigu waa kula dardaarmaynaa ma ogyaa aduu maamulka iyo xukunka adaa haya buurtaas buurta kala jeex xaafaddaas wax ka qabo dhibka ka taagan yay ku saameyn adiga ilaahu dalka iyo dadka iyo diintaba noo deji
أمد الصومالية ملك استوى يكون رشاهي ملك استوى قفك الصومالي يكون ليهاي الله النبض يالو الله وناجيو أنا وأنا كوه الله يا مجا قلها نبضين تي دبوشين تصوماليات أهنا سلطان علي سلطان أحمد نور وعن مركك هو هل كان ربا سومالي لأن أنا كوه حنوه يسنا هنا يتاي مال لو عرره والنبض وكشرت والدجناش وكشرت ومامل وكشره وعقل كشره سداسي أنك نولو موقتي ee annagu uma haysano Soomaaliland inay tahay meel laga soo cararo iyo meel laga cabto iyo meel masaakiinta iyo dadka ma taqaana aan ehelka iyo qaraabada iyo ummadu dhac joogay oo dadkoodi ku yariya meel loogu xoog sheegta annagu uma haysano waa nasiib darro hadii maanta warka soo yeelay oo buurta kala jeex ka yeeray oo dadko dhan uu ka cabanayaan oo aysan ahayn xataa qof kaliya waa nasiib darro weyn in wax halkaa ka soo yeerahayaa ay maanta ummada soo gaaran ummada Soomaaliyeed oo meel walba joogta inay soo gaaraan in warkaas uu dhag walba ku dhacana ceeb bay ku tahay madaxda dhaqanka odayaasha maamulada labada gole cid kasta oo Soomaaliland ka tirsan ceeb bay ku tahay waxaan aad iyo aad markaa uga xunnaa in arrintaas iyadaahu ay sii soo socotaaba dhibaato waxaan leenahay markaa oon aad iyo aad rabna walaalayaalow ummaddu mar bay wada nooleed si qurux badan inay ku wada noolaayeen haddeerna xamar magaalada xamar la yidhaah ummaddu waa ku wada nooshahay hantida taalla waa la wada leeyahay wasaarada ha noqoto ama ha noqoto ha laga shaqeeyo maqaayad allah ka dhigo halkaanay wada joogaan iyagoo ma taqaanaa musabbix ku wada abtirsanay xaqiiqda runta marka laga hadlo waanad ka warqabtoonad waad ogtiin anaga waa nooga cilmi badantiin dadka halkan jooga waxa ay yihiin hadda waxaan u maleynayaa marka baashi waxay gaartay rabidii iyo gooni goosadkii wuxuu gaaray si kale loo yeeli karo lama arko ummadu hays disha marka meel walba la isku baqleeyaa marka way anagu arrintaas waxaan leenahay waxa aad raadinaysaan sidii aad ku raadin jirteen iyo sidii aad ku socoteen wixii aad ku daraysaan oo qeyra ku dara laakiin sharha ku darinina waay marna laga milan maayo anu dadka Soomaaliland waa aqaanaa talaadiinta waa aqaanaa ragga ma taqaana qaasatan si gaar aan u aqaanaa saraakiisha waa aqaanaa rag badan oo soo wada shaqaynaa jira rag badan oo wada xariirnaa jira rag badan oo wanaag iyo qalab iyo wax walba aan ka wada hadalnaa jira waxaas marka waxay u baahan yihiin halkaanay joogaan oo golaheenna ay ka tirsan yihiin iyagoo isaaqa oo cid walbaba leh iyadoo godobiirsa oo cid walbaba leh iyagoo daarado cid walbaba leh wada Soomaaliland hal deer annaga golaheenna ay ka tirsan yihiin ka been sheegi mayno waana dhab marka laga hadlayo xaqiiqada marka laga hadlayo laakiin anigu hadda waxaan rabnaa inaan ka hadlo arrinta buurta kala jeex laga sheegayaahu Soomaali way taabatay hal laga ilaaliyo marka Soomaali inay arrintaasu ay meel gaarto inay gaarto lama rabo waxaan codsanaynaa ka Soomaali laan ahaan dadka in la degan oo walaalaha oo adduunka hoos oo la nool waxaan arki jiray dad martida ay u roon inaad tihiin dad nabadda u roon dad nabadda u hiiliya saasaan ku naqaanaa anagu dariiqiina u noqdaan leenahay insha allahu tacaala waan rajaynaynaa waxyaalaha hadda la sheegahayaahuna inay meesha ka baxaan wanaagna ku dhammaadaan howluhuna ay noqdaan sidii aan rajaynayno horetay dadkii aan naqaanan u haysana inaad noqotaan rajaynayna madaxweynaha saasaan ka codsanaynaa wabillahi towfiq asalaamu calaykum waraxmatullahi.